waxaan maanta hotel xaraf ee magaalada Hargeysa aan wareysi gaar ah kula yeelanay maxamed cabdillaahi cusmaan oo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee kaambeynka xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee gobolka saaxil. waxaan maxamed nooga warramay ugu horeyntiiba xaaladda guud ee hadda wadda ku marayo, isagoo noo sharaxayna waxa uu yidhi: horta xaaladda dalku wuxuu marayaa meeshii ugu fucaneed ee la odhan karaayay dowladnimaa ka dhaqaaya kartaa, waxaana gaarsiiyey dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliland. sidaa darteed waxaan anigu jecelahay inuu wadda xaalad fiican marayo, aan ahayn intaayara dagaalada iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha. dagaaladana ilaahay baa naga qabooji kara, ilaahay baa wax nagu tusayaa. teeda kale, dagaalka ceelo feyna nagu dheeraaday, dowladdu suwacan bay igu qayb qaadatay, waxaana igu qayb qaadatay sidii loogu baahnaa. sanadka maanta hadee dhimin kari weydina tallaabo sharci ka waaqsan ha ka qaado. maxamed cabdillaahi cusmaan maxamed casi oon mar kale su-aal ka weydinay damiciisa siyaasiya weliba wasaaradda arrimaha dibadda oo muddooyinkii u dambeeyey shaqadooda gaabisay xisbiyada mucaaradkuna indhahooda eegayaan iyo weliba shacabka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland. horta siyaasadda arrimaha dibaddu maanta sanadkan iyo dowladdii siinayaba aad bay u gaabisahay. siyaasadda arrimaha dibadda sidii la filayay may noqon, fadhiid bay noqotay. dowladdii waxay noqotay dowlad waddanka ka shaqeysa. wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ka dhammaanayaa uun Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo shirkad la yidhaaho DP World oo meel aan garanayn in laga keenay maafiyeen in leeday inuu dal leeyahay. dowladdii Soomaaliland il bay laheed oo shitikad ahayd, tikadiina way wareejisay. ha wareejisay waxa jira waa la maalgelinaya. maalgelintii ay la maalgelinayay weli anaanka kama hayno, lacagtiinii bay guranaysaa. maxamed cabdillaahi cusmaan maxamed casi oo hadalkiisa si wataa waxa uu halkan hambalyo uga diray laba xildhibaan oo toddobaadyadii u dambeeyey iska soo sharaxay golaha deegaanka ee degmada Berbera. waxaana uu sheegay inay yihiin dadkii wax u qaban lahaa reer Berbera. waxaanu shacabka reer Berbera ugu bashaareeyey inay doortaan ee codkooda siiyaan. halkana waxaan uga hambalyeynayaa laba xildhibaan oo wiigan gudihiisa iska soo sharaxay degmadii Berbera oo ah xildhibaan Maxamuud Degaweyne iyo xildhibaan Cabdicase oo ina raaxa ku magac dheer. labadaba waxaan u rajeynayaa guul. labadaba waa laba nin oo reer saaxila, labaduba waa laba nin oo dhalinyartii magaalada kusoo barbaartaya, labana waa labada nin oo magaalada Berbera ku nool oo ka xagaabixin oo danaheeda garanaya oo waxay u baahantahay Berberi garanaya. aan ahayn dad meel kale ka yimaado oo macaashtoona. xildhibaan Maxamed Caldeere la yidhaaho oo la rajeynayo inuu isku soo sharaxan, horta nin dhalinyaray oo dhalinyarta Berberana aada iskugu xidhan oo aada u firfircoon weeyaan. xildhibaanka horta xildhibaan la odhan karo ma aha uu la mid yahay xildhibaanada maanta jooga, waa xildhibaan u qalmay inuu saaxil hogaamiyo oo maayar ka noqday. Cali Cabdi, Jaamacad Qamcaari, Jeneraal Badar Sakhare, Telefishinka Badcas, Hargeysa.